Hili yo hogasho, hage hage hagacho. Hili yo hogasho, hage hage hagacho. Aibat badani hiyo, agar lawi hiyo. Haqabtire, haqabtire horsedo, haqabtire, haqabtire horsed kiyo. Hili yo hogasho, hage hage hagacho. Hili yo hogasho, hage hage hagacho. Aibat badani hiyo, agar lawi hiyo. Haqabtire, haqabtire horsedo, haqabtire, haqabtire horsed kiyo. Mid baska koone waxaan ku dhigay garam magaalada hoggaad waa okay waxaan furan ku soo dhawaa wuxuu furan ku soo dhawaa kursiga aad iska leh ninka la soo baal loo doonaa aan mara ninka kana waqtigiisa tuugo dhahay oo qoro ana warkay tan ku gaabin ay hadda waxaan u malaynaa kursiga mashiinka keenana soo jiro nin lagu beddela mid dambo qashin waxa hadda arman jiro magaas mashiinka keenana intaas kursiga soo galay magac masala iskana magac eelaas ma jirin ummadda eelaas kunool oo majoritka magacaada laga shaqaynida kale sheegan jir sheegan ay yihiin haddana diweynaha nairobi eelaas la tartamay mushmuha kaynaan iyo odayaashii talada federaal la talinaysa heerka soo gaarsiis mushmuha kaynaan kursigaada iskala dhaaridaa dhibin waaba lagu dhaari saanaas ku dhaarsan tahay remasalaadama ahayni in lagu ridana laguma teligelin ilaa aas adoo bis waa kaleedaas ka shaqayn weyn ismiilka keeni kursi ku noqo waana ku ducaynaynaa waana lagu dhaa khabar lagu arkay inaas kursiga ado ku durduqu raylaada soo gala intii ado wadda hataa gafnaa ninkiis ado keento ulaa oo anaga aa wadda asalaamu calaykum magaalada mashmuuca waa magaalada aas aasaastay ilaahaya ku mahadle wixii ka sokeeyana adiga mahadaas xaggaada tahay ee waxaan u malaynaa inaan laga hadlaynin reer masalaara gacan meel kale u imaadiya dhahgashinoogile misaalka mashmuuca waxa laga hadlaa ma waxay hore ugu tashadeen taladooda horeyay u taallay meel ay dhigteen insha allahu taala sagaal bishadeedna waa ka dhabayn doonaa waa laga arki doonaa insha allahu tacaala waxaan u malaynaa warkaan oba ku dheeraanay warka waxaan ugu hadlaa waa reer masalaada sharafaas leedihiin ilaahay haydan barakeeya sida wanaagsan noo soo dhawayseen waxaan rabnaa magaan warkaan meeshaan ku sheegnay reer masalaada taariikh sagaal bishdeed in lagala arko waxaan la dhahay tribankiisi kale dowladda waa soo gelay nin walba xirsigiis ku yeeshta wadmarka ku darasan abril waamuda waa ogeedeen xirsiga in tribankiisi kale ma ogolaanayna inaa xersigeena meeshaed ku dhacaatan ma ogolaanayna xersigeena sii noqdo ma ogolaanayna waa maasnay reer masalaa ka dhabayn insha allah masalaara waxaa weeya hadda labar yacnii koona koona ku jirta tirintaa koona koona male waa xaqiiqatan waa la wey waxaan la qabay mar horeba wiinay la qabay hadda waxaa weeya gabadhii guurkii waa laga badalay hadda saaki waxaa weeya dalaa maa adiga corruption in anigu nagu sameyn dabcay oo gaara noo soo karaysa anigu meeshaan ugu hadda saas aad adi ku soo gashay aribos kaynaan aribos aribos kaynaan aribos wax kalena weydiinaa mara mashmuucadi martida noo imaaday soo dhawaada waxay doonanayseenna waa helaysiini kulimaada waxay noo wadeena noo keena mashmuuca kaynaan weydka cidda dhaqaas tahay kortiga waa fuushaa soo dhawaaw soo dhawaaw soo dhawaaw gacmo furun gabarii wiilku soo dhawaaw duqo adeerka gacyaro u ahaan jiray oo gaabada lira waxaas iri saddexaas hebel ku tahay magaciisa sheegi baa ninka isaga eh saddexaas hebel ku tahay barkaay dhamaataas hadda wixii nagu tahayba barkaay dhamaatay gudaha kaynala iskari meeshaan kun iyo shan boqol iyo samtira taalla markaa ogotahay 80% gudahan adigaa iskari ku soo dhawaaw 80% waa shaka ku jira maaha mashmuuca kaynaan meeshaan waa meeshii adii aas aastay qof gurigiis laguma soo dhaweeya gurigaadaas joogtaa ku soo dhawaaw xoguhu mashmuucaasina arkaya waaba laisku raaco maynaa in la soo dhiso siin arkaya hadda waa laisku raacay waan dhaarintii oo dhaarta taraq sideedan baanu balan leenaa waxaan u maraynaa
عشما أذن كينان أما عذا راس النوي أما ورا راس النوي وأبين تدفعاتك أنا نكسبويني قرقينا نكسبويني برقي راها ما كاكين الحمد لله مركا ايوا كسو دوويني ادي انا سو دوواو سدي شارك ودسينا ويلو فودسينا قلبي فرن قعم فرن كسو دوواو مرتدي شرفت لو نوي مادي الى ما جون بهاينا وجه فرفرن قعم فرفرن ارتو كسو دوواد نوال بقر جيسا سي مادا قربان ادن كاينا انا اسكال انت الهي كسو قيس كسو دوواو magaaladan meesha ku soo dhawaaw magaalada nin kurkaaga badina ma jiri doona insha Allah taala insha Allah taala magaalan ka fara noqoya in bii noqoya nin ma noqdo han noqdo nin anaga hadii nahay baahda reer jiro markay lala yaabay hor markeena ee meesha aan taaganahay ayaa noola tare galay in aan dib u dhacna daraas aan nooga tare galay mar aan ka yeelayna male waxay naga dib dhacay maxma waan noo kaba waa ka remesalaada oo maasitii boqolkiiba ba khayr allah insiiyo wadiyaashi waa maasiin gabdha waa maasiin dhalinyaro waa maasiin khayr allah insiiyo waa soo dhaweyseen waxa malayna maanta saaka laga soo bilaabo magaalada aan maleyna waa tii afraad ama tii shanaad magaalada saa loo soo xamray weli ma arkin taraan nambar qaad khayr lahayn siya insha Allah wadaan mushimaas ku sii soo gal waxaan ka rajaynaynaa insha Allah wadin wa soo gal insha Allah insha Allah waa waagaa ruuxsan insha Allah la meed eelaas la marinaana masalaha la soo gaarta la meed eelaasan masalaha la soo gaar khayr lahayn siya waxaan ku khatimaa hal shay oo xikmad ah أنا الشرع الإسلامي النبي محمد عليه الصلاة والسلام خير خلق الله عز وجل مركون وراي جيش وحزوي نيسي ويل تمني طلبة شيرة ويل تمني طلبة شيرة مركون عند النبي عليه الصلاة والسلام أبو بكر ما ذحنا ما ذلوا sahabada kale waxay yiraahdeen markaan Abu Bakar waxaa siyeeshaa wiilkan 17 jira sheeshkan intaan la eegmo hoggaamin kare hal badrulna weeyo daha lagu badal saarayna wuxuu Abu Bakar kuma jiibadeeyaysta marka wuxuu yiri xirgu nabiga xirmiyan furow dhay marka waan garan jooda ninkan waxa uu ogaa Abu Mandura ogaay Sid Cabdullaahi ogaay Aba Sid Cabdullaahi Mandura xariiqii xireer ma fur baga furfurayna ya Abu Cali Muumina Jimcaay Saarna Assalaamu Alaykum Waraxmatullaahi Wabarakaatuh MB ga waa soo galay Jibriil oo dhana dhisa Dugoogi oo dhana dhisa magaadeen markaan waa nin hadda meesha aas jooga ma ah meel MB aas jooga ma ah meel madaxweyne aas jooga waay ninka hadda MB madaxweynimada loo dhisaa ninka shalay wajir ku soo daga waay oo wax la qaybsanaa waadan sabab markaan ani mucaarad ana soo arkay soona galay waqti saas soo ba Ahmed Booray shalay ana dhisaa oo jeemankiis ahay waa la socotay soo ba ya Ahmed Booray waxaan uga soo noqdana waa waxaan arkay waa fantaasiga marka waa walaalkayn waa jacelnahay dib ma jira kursina MB haday noqoto eelaas MB waa haysta waana anfacay saasma markaan dib aan ladin keenin rabshana aan ladin ku ridin aan isku keen dirin sumad goonin aan ladin yeerin waa saasma aadan keenna waa qaadna saasma waa qaadna sawa khayr allah insi waad weyn waad ila odiyashi ani odiyashi magaalada waan garanay magaalada dadka wax ka go'aan waan garanay magaalada odiyasheeda waan garanay ninkii dadka odiyashi meesha aan joogo banaan ka baxsan wax ka raadina oo qasaartaas ku sugan ta odiyashi halka ay joogaan odiyashi ramasala la u tali halka ay joogaan gabdheeni waa wala arkaa waa baasantiin horta waxaan in sheegay siyaasada cadaw maaha arewaa garanaysiin
siyaasadeedu waa barya soma haddana ODM tii jubiliidaana u weyn waxaan gaataa jeclaan lahay inaan buuq ma rabno laakiin ODM tii jubiliidu waana u weyn azimio anaa ninku weyn gobolka dhanka ninka labaadankee marka wiliishi ku daaraa ay hoosimaadaan wax dhib oo ka jira malaha laakiin middoo inay dhacda ma rabno nag middoo inay dhacda ma rabno annaka siyaasa buuqka ma rabno si fiicanaa lee maqla ani maadaama oon odayaa kursinaan raadinaaya kursi kuma raadinaaya qayli iyo buuq cidda dhexdeeda kursi waxaan ku raadinayaa aabbahay walaashay adeer garabkii tuubtaan ku raadinayna waxaan rabnaa ninkii walaalkay u cedayna ninkii walaalkay u cedayna si sharaf leh uu cedey soo maa waxba aan la dhibin ninkii ariyu cedayna si sharaf leh igu cedey soo saas maa meel kastaa soo maray dadweynaha fikridooda waa la garanay annagana walaalaanaani doorashadan waa ay tegey ani waxaan ilee talow kuu kale naga gaarsiiya doorashadan waa wax yar ma doonayn aniga ninkuma horkacaaya waxaan rabaa nin kastoo ii nimaada oo kuri wadsanaya fursad siiya dhegaysta kuriga ninkaas cudaysi waa garanaysiin soo ma kana waxaan leh waa mahadsantihiin khayr allah insii waa in shaqaynaa dhulka waxaas raba waa fahansana si wanaagsanaan ugu shaqaynaynaa walaalnin baan keenaynaa dhulkeennu waa horumarinaynaa masalaal waa horumari halkaa waa meel nabadgelyo xaduuda odayaashaan iska wada shaqaynaa